maalintiisa dhexad ee lulaha doorashooyinka Soomaaliland ayaa la galay xisbiga muxaafidka ee kulmiye ayaana u lahaa muujinta cududdiisa taageere fagaarayaasha kala duwan ee dalka. Halkani waa degmada Xaaji Saalax oo ka tirsan deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer. Maanta waxay ahayd mid ku gaashaaman calanka xisbiga muxaafidka ee kulmiye, isla markaasina muujinaysa cududda taageere ee la garab taagan tahay xisbigaasi. Taageerayaashan kala duwan ee ka tirsan xisbiga muxaafidka ee kulmiye ee ku nool degmada Xaaji Saalax ayaa isugu soo baxay fagaare ku yaalla gudaha magaaladaasi, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiin siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto waxgarad kala duwan, kuwaasi oo sheegay in degmada Xaaji Saalax ay taageere miisaan loo muujinayso xisbiga kulmiye. xisbigeen waxwaa xisbiga dalka, waa xisbi muxaafida, waa xisbi haddaad iga harumarinen, waa xisbi haddaad la ka dhigee wax qabad. xisbigeena waxaan leenahay maadaama caynka u yahay, haddaynu nahay degmada Xaaji Saalax waxa aynu ku soo dhoweynaynaa gamac furin, codkeennaynu ku soo dhoweynaynaa waxa weeye waxa inoo ballana, waxaynu ku dagaalamaynaa codkeennu maanta ku dagaalamaynaa. Waxaynu nahay degmada Xaaji Saalax, haddaynu nahay degmada Xaaji Saalax, anigu waxaan idin leeyahay guddoomiyaha iyo madaxda iyo dowladda iyo xusbiga kuwaas ayaa idin nooleeya. Waxaan idin leeyahay xusbiga Muuse Bixi aynu codka siino, codka aynu siino, codka aynu siino. Soomaaliland ha noolaato, ha noolaato, cadowgeedana Ilaahay ha jabiyo. Waxaan leeyahay xusbiga kulmiye ha noolaado, xusbiga kulmiye ha noolaado, degmada Xaaji Saalax ha noolaato, Soomaaliland ha noolaato. Waxaan leeyahay ciidda dhaqaaqday maanta in ka badan shan kun oo meel badan soo socday inaan degmada booqano. Marka hore waxaan leeyahay kusoo dhawaada xisbiga kulmiye, aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin. Waxa weeye shalay daraad waxa la yidhi xisbiga wadani daad baa soo rogmaday, annaguna waxaan maanta leenahay ciidda dhaqaaqday. Qolada dina meela waxa ku taxaa Saalax waa wadani maanta indhahooda waxa ku arkaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha soo adeeyo nimada nagala socda xisbiga wadani, annaga wadani ahaan jiray wanagaas kaga baxnay in badan oo halkan joogtaana wadani joogay codaysay. Maantana waa aragtaan waxay soo raaciyey xusbiga kulmiye waxqabadka Xaaji Saalax loo qabtay, anigoo taageeraya waxa loo qabtay Xaaji Saalax. Subax kasta waxaan idinka soo kalaarin gobolka Togdheer masal Xaaji Saalax idin ku maanta. Dad badan baa waxay meelaha ka leeyihiin. Cali Siciid waa wadani, Cali Siciid waa kulmiye soomaaha. Shacabka reer Xaaji Saalax oo shacabkaygiina aad baan ugu mahad celinayaa siday u garteen dantooda iyo horumarkooda siday u garteen, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Degmada Xaaji Saalax waxaa laga doortay daahir riyaale kaahin, maalintii ku xigtayna waxaa laga doortay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maantana waxaa laga dooranayaa Muuse Biixi Cabdi. Yaa codka ugu ridaysaan? Xisbigee baa raacaysaan? Waa Khaalid Bakayle, fogaanada Ragoxulta, Star TV.